السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر رواد شانل كأيجي إيه فادنا أصحابي مكسا جوكتي موي وسلامي ما عندي فيديو يرمى دي هيا أي توسيو سيدان باستا دان وسامي يو مركا هرتفا فيديو كنت أنا بلابين فيديو كان وحاسمي ربضان تنتين بلابين مركا دارك تان إيجي وحبنا يا إسكا فهما حيليقي ربضان تمي هين مركاس مركا باستا دان وادارك تان يدو قليلة بان كوشوية marka insta pot bal ilaada machine kana ku sameeyo wuxuu dhan baa isku diridisa saacad baad u qabanaysa ama 15 daqiiqo maras marka waxaan tusay maanta san school sameeyo wuxuu dhan baa isku wada shuba kulli everything marka isku wada shubo waan ka dhaqaaqa turn with ama latin mid ka badan soo noqda until the order mistake marka hadda tusay pastadas ma qiyaasta marba laba qof ama saddex qof marka waxaan sameeyo marka hadda box ka baan barki sameeyay hilibka shiidan baan ku dhex dirayaa wada aragtaan hilib shiidan ka ama isagoo qeyrin ama isagoo baraf aad ku ridi karta caadi tan waxa weeyaan basashi oo barafa marka videoga waxaan tusayaa cuntooyinka aan sameeyay maartay aan ku sameeyo kan special camera ka isticmaalayo waxa weeyaan markaan waqti haysan maartay aan like quick cunto de quick adoni sidoo kale marka waxaan oo dhan ku inta badan talaagada aan toos uga soo saaray waa baraf marka basashi oo charcharan oo baraf weeyaan waxaan isticmaalay midaan gacanta ku shubay si aan tuso maaragtay yadoo baraf macaayna ku sameysan kartaan vegetable kan waa kwan qudrad iyo frozen ayadana oo barafkan ka soo saaray marka iga raal noqdo anigu waxaan tusayaa exactly sidaan guriga maartay markaan u joogo saa u sameeyo inta badan waxaan ku socdaa bila qiyaas marka waxaan sameeyaa wuxuu dhan baan isku wada shubaa especially haddii maaragta aad caruur haysid sidoo kale markaa dee ooyayaano maarta aan haysan waqti aada cunto ku sameysid marka waad had aragtaan qudaartiyo frozen ah baan ku shubayaa saan sheegay waa bilaa qiyaas inta saan u sameeyo manan baa intusay maanta un laakiin haddaa idinku qiyaastaan cuntada wada fiicanta waad isticmaali kartaanba waxaan kale ku darayaa xawaashidoo kaas usually waxaan jeclayna cuntada ku darsado maaragtay toonta inaan ku sameeyo waayo dhadhan bay u yeelisaa marka toon kuma darin maanta laakiin kaasaan ku darayaa mixed herbs oo inta badan baastada de anigu isticmaalo dhadhan buu u yeelaa isagana waka wada aragtaan tan waa ka qura aan qiyaasay baan u malaynayaa kaas markaan ku daro waxaan ku xijinayaa basbaas etiobiyaanka berber baa lirahdaa basbaas etiobiyaanka aada baan u jeclahay kaasaan ku daraa ciyaalkayguna ma dhibsadaan way iska jeclaadeen basbaaska basbaas badan ma jecla laakiin kan way jecel yihiin kan iyo cumin kamaan ku darayaa maxaan kale ku xijinayaa waxaan ku xijinayaa milixdiiha dad baa oran doona milixdahaas kaga badin laakiin maadaama marta xasuusta maadaama baastadii iyo vegetable-kii hilibkii wixii dhan ay isku dhex jiraan waa inaad maaragtay in dee aad iyagoo markaad kala karinaysid inaad ku dari lahayd oo kale tana waad aragtaan waa xaween tamar dhaqsaacay baan ku darayaa xabad dhan baan ku markaa aan ku daraa inta badan haddii kalena haddii baastada ay ka yara badan tahayna laba xabaan isticmaalaa waayo waxaas oo dhan dhigto tamaandhadaas wuu burbureysaa waxaan ku xijiyaa double creamkan double creamka maalintii horaan isticmaalay markaa badh buu ahaa laakiin anigu usually waxaan marmar jeclahay hadda inaan isagoo dhan xabad oo dhan ku daro marka laakiin waxay ku xirantaa adiga dee saad jeceshahay maaragtay baastada hadday yara badanta oo kale waad yara xabad dhan baan ku dari kartaa laakiin kan hadda aan tusayay wuxuu ahaa haaf horaan u furay barkii horaan isticmaalay waka markaa dhowto waan isku wada walaaqayaa wuxuu dhan si maarata ay wuxuu dhan dee si dhex gaadho waxaana hadhad ku shubi doonaa biyo kulul waad arki doontaan wuxuu dhan markaa isku wada walaaqo dag waxaan ku yiri waad ka dhaqaaqaysaa walaahay tiyo cuntadiio diyaara baad u imaneysaa oo si fiican u bislaatay ta kale wax weeyaan bilaa saliid weeyaan wax saliida kuma dhex daro aan ahayn dee fatkaas oo kan ah maaragtay kan double creamka ah markaa biyihii oo kulul kaas oo baan ku shubayaa marmar sababta aan u isticmaalayo kan maaragtay wax weeyaan intii creamkii maaragtay intii ku hadhay baan doonayn dee inaan biyaha kulul ay soo qaadaan markaa biyahana waxaan qiyaasaa sama haysto laakiin waxaan arkaa un haddii maaragta ay in yar cover garanaya maaragta
waayo biyaha dhowto waxaa samaysmay maarta tawandhadi iyo babiyo uu noqonaya karinaya iyo cuntadi maarta ee barafka ahayd frozenka ahayd marka qoyaanka hadda aragtaan intaas mooyaane maartay wax kale kuma daro marka waxaan sameeyaa markay halkaa marayso waan daboolayaa khalaas markaan daboolo waxaan gaarsiinayaa waxaan ku sameeyaa kan toban daqiiqaan ku sameeyaa kabacd markaan daboolo badarkaasaan xagga u wareejinayaa waa muhiim maaragta inaad xagga u wareejisid meesha ventinka si naqasku uu maarta ugu xidhmo badankaa yar meesha yarna kor bay soo bixi doontaa hadhowto xagga kala waakaas waa meeshaad kabid ka dooran lahayd inta milid aada doonaysid iyo waxyaabaha saasa an markaa pressurekan taabtaa marka wuxuu inta badan wax kuusoo baxaya tobankii ugu dambeysay ama lambarkii ma garanaysaa cuntadii ugu dambeysaa samaysay marka toban daqiiqa bay igu beegantay hadhowto on markuu soo saaro daminsahay cuntadii way bilaabantay high pressurega meeshaasa u dayaa marka horta pressureka kor u qaadaya cabaar cabaarka bacdina uu bilaabmaya cuntadii maarta inuu sameeyo cuntada way dhammaatay hadda waxaan bebiga mashquul ku ahaa laakiin way dhammaatay one minute hadda maarta hal daqiiqa isagaa isdaminaya marka inta badan waxaa fiicanba markuu isagu isdamiyo hadda markuu isagu isdamiyo hoos buu dhacayaa nambaradu hadda esha aragtaan meesha waxa cuntadii waa diyaar way dhammaatay marka waxaan sameynayaa naqaska hadda ka sii daynayaa naqaska markaa saasa odhanaysaa degtay markaa hadda taas maasha degtay furi karaa okay waan walaaqinaa markaas se u dhammaatay tag aragtaan baastadu way dhammaatay waxaan ku darayaa cheese caadi ma ah wallahi maasha allah waa mashiinka waxaa ku jeclaaday waa laisku dhex ridayaale waa lay qabow xaalada dee xumaato oo markaa xanuusta filinka inaa imbarto waa nambaryaasha si loo taabto oo dhex rid oo horka cun le waa dhabar ku jiro mashiinka u shaqeeya I'm joking. Anyway, intay dana soo ridinaya laakiin horta bibiga waan cunto siiyo. Marka waa aragtaa asxaabta, bon appétit.
waxaad ka ilaaway si fiican inaad tusin maarta insta box siduu u eegyahay. Waa kan amazon aan ka soo iibsaday, anigu sanadkii hore aan soo iibsaday. Marka sanad maanta haystay, wallaahi aad iyo aad buu maaragtay aniga yaan facay. Marka haddaad maaragtay aad doonaysaan inaad ka heshaan amazon iyo muuqaalkiisa, waa kaas. Video baa ku jira, waa af ingiriis ah, waa kaas. Xagga hoosena waa idin soo dhigi doonaa inshaallah linka maaragtay tooska idin geynaya haddaad doonaysaan ka iibsataan.